suuqyada magaalada Hargeysa ayaa gabi ahaanba waxay qar ka wasaaray ehin in ay xirmaan kadib sixir bararka oo marba marka ka sii dambeysa cirka isku sii shareeraya kaas oo ragadii habsami socodka iyo wax kale iibsiga suuqyada caasimada Hargeysa hadaba telefishanka caalamiga Star ayaa saaka subaxii hore booqday dadka ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa oo barihii ugu dambeeyay si weyn uga cabanayay kor u kaca miciishada oo gaadhay abidalkii ugu sareeyay waxayna dadkani sheegeen in sixir bararku aad u saameeyay noloshooda isla markaasina aanay qaarkood suuragalba ahayn inay sii noolaadaan haddii xaaladu ay sidan iska bedeli weydo ayagoo dadkani la hadlay TV-ga caalamiga Star ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa noloshayada digadu ka dhigay digada waxaanu afka gelinaynay baanu dirqe faar iyo laag bariiskii baa dirqe nagu soo gelayaba waa bakhti baanu ku dhowno ilaahaygoogi qadadayada anagu ka heli waxaan reerkii kagayna daaya sixir bararkaas aanu ku cabanaynaa boqolkiiba sagaashan daan nahay dadka wax ku iibiya ganacsatada si walba dhan walba ha loo eego raashinka qudradda sarifka meel kasta marka la eego wax kasta ayay saameeyeen baan kuuli sixir bararkaasi nolosheenu durqabay ku nooshahay dadkii aan waxba haysanay ee ganacsatada xooggiisa maalintii maalayay ilaa tutastugi waddan wuxuu ahaa aada mataqaanaa beeshadiisu uu degan tahay hadda markaan soo galay haddaan ku yidhaahdo wiikii ugu horreysay dib baan noqon gaaray ma rumaysanaysid sababtoo ah waa qayliy sababtoo ah waxaan soo galay maceeshad qaaliya iyo lacagtii oo markiiba kaa baxaysa xisaabtan watay ee kusoo talagalay iyo waxaan ugu yimid magaalada isma lahaa waxaa yarna waa ku meermeeraa waxaanu nahay dadkii muuska qaadan jiray miskiina dollarkiiba lagu kordhiyo waa la iska daayay iyadoo dadku inta badan u aanayaan kor u kaca maceeshada iyo sixir bararka lacagta kaashka ee soo gasha suuqyada ayaa waxaan arrinkaasi wax ka weydiiyey mas-uuliyiinta iskaashatada sarifayaasha ee magaalada Hargeysa waxayna siyaabo kala duwan farta ugu fiiqeen xagga ay xaaladu ka degi la'dahay waxaana hadaladoodii ka mid ahaa bulshadana waxaan kula talin lahayn inay aaminaan oo nin waliba uu aamino baash way wareegaysaa waxa weeye nimanka gobolada dhan bay nooga timaadaa oo wayna soo martaa waxaan oran lahayn bulshada dhammaanteed ha soo wada marto ilaa islaanta tamaandhada iibinaysa ka bakhaarka wax ku iibinaya yaa inuu nin waliba aamino annaga waxyeelada ugu badan bay xaqiiqadii mararka qaarkood ma yeeshaa haddii uu bahalku kaco dadku waxay moodaan inaanu annagu kiciddan ama ka helo ama aanu wax kordhinaba saamaynta ugu badan bay nagu samaysaa annaga markaas oo kale iminka lacagta qaranku leeyahay baanka dhexe soo saaro waxaad muddayada in laga baxayba oo annaga iyo dhowr qolo oo jaadlaasi ka midii gacantooda ay ku hadhay dadkii kale ka baxeen oo wax dollar doonaya iyo wax elektroonik sitaa tan iminka magac ahaan unba loo qaataa ee dadku hadduu koob shaaha ugu yar elektroonik buu ku cabaa baska elektroonik buu ku cabaa lagama yaabo qofku inuu boqol kun oo shilin uu jeebkiisa ku qaato oo lacagteenana waxa iyaguna dhankooda TV-ga caalamiga Star la hadlay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka gaar ahaan kuliyadaha culunta dhaqaalaha waxayna siyaabo isku mida uga diiriyeen xaaladda dhaqaalaha ee dalka waxayna sheegeen in arrintu tahay mid aan haba yaraatay aan la siyeegi karin ardaydan ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland sixir bararku wuxuu maraya maanta meelshii ugu xumayd abid intii aanu garaadsanay haddii aan ka taabto laba qodob waxyaabaha ka uskaraynaya in sixir bararka dalku maanta kor u kaco waxa ka mid a baan oran karaa laba qodob midkood qaadka Itoobiya inoo keenaysa ee doorarka laynaga qaadaya habeenkii iyo dowladda oo lacago badan kaash badan soo saartay sixir bararka waxa sabab u ah waxa kala badan kaashtii dalka taalay iyo doolarkii oo kaash badan ayay dowladdu soo daabacday lacag badan oo Soomaaliland ah ayay suuqa soo gaysay waxa ay ahayd in kaashtaa faraha badan suuqa laga xareeyo oo dollar la keeno laakiin xukuumaddu halkii ay tallaabada ka qaadi lahayd kaash badan ayay soo daabacaysaa oo aanay la garanaysaa oo waxa ahayd kaashtina suuqa dhexreyso oo ay dollar soo geliso marka labadan oo ku hadlaya magaca ardayda jaamacadda gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha maanta waad ogtiino halkii dollar wuxuu marayaa meel aan weligii gaarin 10,000 maanta halkii dollar marayaa 10,000 taasina waxaa dhacday in bulshadii Soomaaliland laba dabaqadood ay noqotay yacni dabaqad haayo maanta dollar qaadatay iyo dabaqad lagu gidigido meel allaale meel ma garanaysa allaahumma salli cala maxamed ay haysataanay jirin madaxweynahan waxaan baa qudirnaa bal madaxweyne adiga ku dhaado bal arrinta soo fariyari geli xukuumadda Soomaaliland ayaa lixdii bilood ee u dambeeyay waxay la daala dhacaysay isla markaasina taag iyo maaraay u weyday xakamaynta iyo wax ka qabashada xaaladda sixir bararka ee dalka iyadoo xukuumaddu hore u soo saartay go'aamo ay sheegtay inay xal u yihiin kor u kaca miciishada iyo adeegyada bulshada hase ahaatee go'aamadaasi ayaa noqday kuwo haba yaraatee aysan waxba ka fulin cabdisamed cali axmed telefishanka caalamiga Star magaalada Hargeysa